mucaaradka Soomaaliya oo baaritaano culus ku bilaabay shaqaqadii ka dhacday isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Baaritaano hordhac oo la sameeyay oo lagu ogaaday xogo halis ah. Maxay yihiin xogahaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa mucaaradka oo guulo hor leh ka gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. mahadsanid. aynu ku bilownay mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay baaritaano kala duwan ay ku bilaabeen shaqaqadii ka dhacday maalin ka hor gudaha saldhigga Sinai ee magaalada Muqdisho. baaritaanadaasi oo la xiriira dhacdadii halkaasi ka dhacday in ay ahayd mid la isugu dayay in lagu dilo xubnaha mucaaradka ugu sarsareeya, khaasatan madaxdii hore ee dalka. xogayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliya Koofi Aadan oo qoraal soo saaray ayaana shaaca ka qaaday in baaritaano kala duwan ay bilaabeen golaha samata bixinta mucaaradka. baaritaanadaasi oo lagu ogaanayo sida uu u dhacay kiiskii ka dhacay gudaha saldhigga Sinai ee magaalada Muqdisho, kaasi oo maalmo ka hor lagu dilay ilaalada mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya. sidoo kaleetana lagu burburiyay gaadiid ay lahaayeen madaxdii hore ee dalka oo qayb ay ka yihiin Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo sidoo kaleeta la argayay gaadiidka ciidamada booliska Soomaaliya oo dhibaato iyaguna ay ka soo gaartay shaqaqadii halkaasi ka dhacday. xogayaha madasha samata bixinta Soomaaliya ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku yiri sida tan: natiijada baarista hordhaca ayaa sheegaysa isla markaana ay sameeyeen madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa ay muujinaysaa in dhacdadii maalin ka hor ka dhacday isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho ee saldhigga Wardhiigley ay ahayd shirqool loo qorsheeyay in lagu dilo madaxda samata bixinta, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay guud ahaanba madasha samata bixinta, isla markaana xogayaha madasha uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. waxa uuna ku yiri qoraalkiisa waxaa la doonayay in looga taqluso halkaasi madaxda ugu sarsareysa madasha samata bixinta oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka mid ah madasha, sida uu tilmaamay xogayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliya. tiirarka cadeymaha ay haysa madasha samata bixinta ee qaarajintooda waxaa ka mid ah lambarkow, saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa madaxda samata bixinta waxa ay ku balamiyeen saldhigga Sinai ee magaalada Muqdisho, taasi oo keentay isla xisaabtan dhab ah in uu ka bilowdo gudaha madasha samata bixinta, isla markaana ay sheegaan in baaritaano kala duwan ay bilaabayaan. booliskii u yeeray ayaana isku dayay in uu nafta dhaafiyo qaar ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyay ee mucaaradka, sida lagu tilmaamay bayaanka. labo, waxaa saldhigga lagu diyaariyey ciidamo gaar ah kuwaasi oo loo yaqaano RRT, isla markaana ka tirsan booliska Soomaaliya, taasi oo walaac iyo shaki hor leh ku sii abuurtay madasha samata bixinta mucaaradka. saddex, waxaa gebi ahaanba saldhigga banaankiisa loo saaray ciidamadii ka howlgeli jiray saldhigga ee booliska Soomaaliya, taasina waxa ay bilowday tuhunno la xiriira dhacdada halkaasi ka dhacday in ay shakhsiyaad ka tirsan booliska Soomaaliya ay ku lug leeyihiin. afar, waxaa la sugayay oo keliya inta madaxda ay ka soo degayaan gaadiidkii ay saarnaayeen, kadibna markii ay soo degeen waxaa si toosa u bilaabatay risaasta iyo beegsiga, sida uu tilmaamay xogayaha madasha samata bixinta Soomaaliya. shan, markii madaxda samata bixinta ay soo gaareen saldhigga ayaa albaabkii saldhigga waxaa loo xiray si xooga si halkaasi ay kaga bilaabato daandaansi iyo dagaalka afaafkiisa hore. lix, markii ay bilaabeen madaxda madasha samata bixinta in ay warbaahinta ay kula hadlaan afaafka hore ee saldhigga ayaa waxaa la bilaabay xabado baaq ahaa, sida uu tilmaamay xogayaha madasha samata bixinta. xabadahaasi kadibna
ciidamadii lagu diyaariyey kolbawaardiyaha ayaa iyaguna risaas ooda kaga qaaday madaxdii halkaasi ku sugneed oo qayb ay ka ahaayeen ilaa iyo 3 ra'iisul wasaare oo dalka soo maray iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Ahmed oo xilligii ku meel gaarka dalka ka soo samata bixiyay. lambarka 7 waxa ay ku sheegeen madasha samata bixinta in ciidamada RRT ee booliska gaarka ah ay adeegsadeen bambagacmeed midaasi oo lagu tuuray meel aan sidaasi kaga fogeen madaxda samata bixinta Soomaaliya, taasi oo cadeynaysa in ay ahayd beegsi la qorsheeyay in lagu qaarajiyo qaar ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya madasha samata bixinta Soomaaliya. lambarka 8 gabi ahaanba gaadiidkii ay madaxda wateen waxaa lagu beegsaday qayba ka mid ah Sinai, iyadoona gaadiidka madaxda dhibaatooyin kala duwan la gaarsiiyay, taasi oo sidoo kale tusaale nool u ah in madaxda qaarkood la doonayay in halkaasi lagu qaarajiyo isla markaasna aysan ka bixin gudaha Sinai sida ay tilmaameen madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya. madasha samata bixinta ayaa waxa ay sheegtay sidoo kale in ay hayso cadeemo kaleeto oo dheeri ah isla markaana la xiriira in kiiskaasi uu ahaa mid lagu doonayo in gabi ahaanba lagu qaarajiyo madasha oo uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Ahmed. madashu waxa ay sii wadi doontaa gabi ahaanba baaritaanada iyadoo soo bandhigi doonta waxyaabaha inta baaritaanada ay ku guda jirto ay hesho sida lagu tilmaamay bayaanka ka soo baxaya. dhanka kalena haddii aynu eegno madasha samata bixinta waxa ay guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. madasha samata bixinta ayaa waxa ay dowladda ka codsatay in maalinta baritaan ee Sabtida ay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabanayo banaanbaxyo salmi ah kuwaasi oo lagu dalbanayo in shaqaaqadii ka dhacday gudaha isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho ay dowladdu xal u hesho, sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed ay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho oo qayb ay ka tahay burburinta lagu hayo dadka shacabka ah. waxaana taasi ay noqonaysaa guul kale oo u soo hoyanaysa madasha samata bixinta isla markaana ay ku damisay walaaca ay qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ahayd in dowladdu ay duulaan ku tahay madasha samata bixinta isla markaana banaanbax aysan ogeyn dowladda aanan lagu qaban karin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. qoraalka ka soo baxay madasha samata bixinta ayaana lagu ogeysiiyay in maalinimada Sabtida ah ay ciidamada dowladda kala qayb qaataan mucaaradka in banaanbaxyo salmi ah ay ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho. madasha ayaana waxa ay meesha ay ka saareen in dowladda federaalka Soomaaliya hadhowti ay ku dhaliisho in aanan la ogeysiinin banaanbaxyada ay qabanayaan madasha samata bixinta isla markaana sidaasi uu ku dhaco duulaan kaleeto oo mar kaleeto ka dhex bilowda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. daawade haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, sidoo kaleeto boggaan follow soo dheh qaybta hoose ee faaladana aragtidaada inagula wadaag. mahadsanid.